madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bixi cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka swiden u qaabilsan arrimaha dalalka somalilan iyo soomaaliya kulankaasi oo lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dowladeed iyo amuuro la xidhiidha horumarinta jamhuuriyada somalilan iyo weliba kaalmooyinka ay swiden ku taageerto horumarka iyo dimuqraadiyadda jamhuuriyadda somalilan afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan maxamuud warsame jaamac oo arintaasi sharaxaad ka bixiyey ayaa hadaladiisi waxaa kamid ahaa madaxwaynaha somalilan wuxuu safiirka ku hambeliyey booqashada uu ku yimid dalka jamhuuriyadda somalilan wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka somalilan uu marayo wuxuuna ku bogaadiyey sanduuqa horumarinta s d f ee somalilan oo dalka swidhen ka yahay dalka saddexaad ee kaalmada sanduuqa qeybta weyn ka qaata wuxuu madaxweynuhu safiirka u faahfaahiyey hannaanka geeddi socodka doorashooyinka dalka jamhuuriyadda somalilan iyadoo la filaayo horaanta sanadka oinay dalka somaliland ka qabsoomaan doorashooyinka gulayaasha wakiilada iyo deegaanka madaxweynuhu wuxuu safiirka u cadeeyey in wadanka aynu jaarka nahay ee soomaaliya wadahadaladii ka dhaxeeyey somaaliya soomaaliya ay hakadgelisay xukuumadda dalka jamhuuriyadda somalilan kadib markii xukuumadda soomaaliya ay faragelin qaawan ku soo qaaday madax bannaanada somalilan iyo mashaariicda horumarineed ee uu dalkani iskii u maamushay ama uu ka helay waddamada caalamka sida waddanka imaaraadka carabta sidoo kale wuxuu madaxweynuhu safiirka u cadeeyey in somalilan uu yahay waddan gooni isutaaggiisa iyo jiritaankiisu ay tahay muqadas isla markaana ay ku timi go-aan shacbi safiirku waxa uu madaxweynaha ugu mahadnaqay sida fiican usoo dhaweeyey wuxuuna ku bogaadiyey dalka jamhuuriyadda somalilan sida ay uga hirgaleen dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinku wuxuu safiirku u sheegay madaxweynaha in ay waddanka swedhen ka go-an tahay inay sii wado deeqdii ama kaalmadii ay kaga qayb qaadanaysay sanduuqda horumarinta somalilan ee s d f oo ay tahay waddanka kaalinta saddexaad kaga jiray sidoo kalena ay soo kordhin doonaan mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo arimaha horumarinta haweenka iyo dhallinyarada waa nadiir axmed cabdiraxmaan star t v hargeysa